بسم الله الرحمن الرحيم سيدة السعطان وحا دلك قدر كسوغان وفتي او هقامينها يب مدحوينها جمهورية فدرالة الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماشو وفتي غاس اما بوغشاداس او كساب سانيد كقيب قلك فريتان كعيارها جامعة عربتا او اقودن بيسي قيبتي اقودن بيسي او صوماليان اي كقيب قشي لكن هنتي اي وريقي اقودن بي اي كهرتي dowladda Cumaan ay reebtay si uu uga qayb galo furitaankaas iyo booqasho ah xoojinta labada dal iyo ka wada hadalka danaha Soomaaliya iyo Qatar ay ka dhaxeeyaan kulankii madaxweynuhu uu la yeeshay amirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani waxyaabihii ugu horeeyay oo kala hadlay waxay ama ugu waaweynaa waxa ka mid ahayd in la siiyo fursad shaqo jaaliyada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka joogta wayna ballan qaadeen jaraa'idkooda maantana waa ku soo qoreen inay maaragtay fursad shaqo oo weyn oo tiro badan ah inay siin doonaan Soomaaliya haday tahay tan ciyaaraha adduunka ee 2022-ka iyo midda hadda jirta in socota hadaba intaba waa ballan qaadeen wayna faafiyeen oo joornaaladooda iyo telefishinkana waa ka sheegeen waftiga waxaa ku jiray uu hoggaaminaya madaxweynuhu Nasiib Wanaag wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda booqashada ugu jooga meesha aan idin kala hadlayo oo ah safaaradda jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar wasiirku maanta wuxuu nagu soo booqday dhismaha safaaradda si uu ugu kuurgalo dhismaha cusub ee safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda iyo xaaladda guud ee safaaradda runtii kulan aad u qiimo badan baan wada qaadanay waxaan siinay warbixinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ku nool iyo dalka Qatar xiriirkiisa iyo wada shaqaynta aanu la leenahay kadibna markuu naga dhageystay warbixintayadii asaguna wuxuu na siiyay dardaaran iyo warbixin ku saabsan gudihii dalka iyo gaar ahaan wasaaraddeena arrimaha dibadda oo asagu hadda ku soo biiray iyo wixii dardaaran shaqo ah oo ama dhiirigelin oo nagu kordhiyay aad baanan maaragtay runtii ugu farxanay inaan noqono marka koowaad dalkii koowaad uu soo booqday wasiirku magacaabistiisii kadib iyo safaaraddii koowaad ee la kulanta ayadana waa ku farxnay oo waxay noo noqotay fursad runtii qaali ah waana uga hambalyeynaynaa wasiirka waana uga mahadcelinaynaa waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala in ay booqashooyin soo noqnoqdo oo kale ay ka dambeeyaan waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu